asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa shabakadda wararka carab c news waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin heenan waxaa ka mid ah taiwan waa gurigiina labaad waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka taiwan waxaan idiin soo gudbin doonaa xog warkan la xiriirta maraykanka oo diyaarinaya ciidamo fara badan oo soomaaliya ah oo aada u hubeysan iyo ujeeddada oo la shaaciyey dib u dhac ku yimid shirkii madaxweyne farmaajo ee madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada muqdisho amison oo sheegatay inay kordhinayaan dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab sidoo kale waxaa qaybkan warkan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shuute oo digniin u diray ciidamada had iyo jeer isku dhacyada uu dhex maro ee ka wada tirsan dowladda soomaaliya intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka carab c news aan idinayna saaxiibyaal daawadayaal goor dhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idii ambaqaadno haddii ebuen uu qadaro marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka warbixinada muuqaalada sida joogtadeennu halkan ugu soo baahina noqo daawada qofka ugu horeeya ee hela xogaha wararkeenna ee markan qadar adeega bulshada idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalo iyo suuqna tegin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha cabdinaasir kaga sarifoo saacad kasta sariflaha cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saadka iyo iid dahabka ee halkan idinka muuqda haddaba ku xidhnaada sariflaha cabdinaasir oo kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan haboon saaxiibyaal daawadayaal aynu ku bilaabno sida hordhac warka aad ku daawateen taiwan waa gurigiina labaad waxaa sidaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka taiwan jamhuuriyadda somalilan ayaa shalay si rasmi ah u furatay safaaradda ay ku yeelanayso caasimada taiba ee dalka taiwan xafladda furitaanka xafiiska somalilan ay ku yeelanayso dalkaasi ayaa lagu qabtay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka taiwan kaasi oo ku yaala goobaha ay degan yihiin xafiisyada diblomaasiyadeed ee dalalka safaaradaha ku leh dalkaasi safiirka somalilan u fadhiya dalka taiwan maxamed xaaji maxamuud ayaa sheegay in tan iyo bishii julaay uu sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya somalilan iyo taiwan kaasi oo ku salaysan qiyam wadaaga xoriyadda dimuqraadiyadda waxaa kaloo uu danjiray maxamed xaaji uu intaas uu ku diray cilaaqaadka saaxiibtinimada ah ee somalilan iyo taiwan aanay cidna dhibaato ku ahayn wasiirka arrimaha dibadda ah ee taiwan mr joseph wu ayaa waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo xafiiskan diblomaasiyadeed ee labada dal ay isweydaarsadeen waxa uuna xusay in xafiiskan somalilan ay ka furatay dalkiisa uu bog cusub uu u furayo xiriirka labada dowladood taiwan waa gurigiina labaad annaga iyo kuwa aynu isku fikirka nahay waxaynu horumarinaynaa nabadgelyada barwaaqada ah iyo annaga oo ilaalinaynaa habnololeedkeenna dimuqraadiyadeed ayuu yidhi mr joseph wu wasiirka arrimaha dibadda ah ee taiwan waxa uu intaas uu ku daray uu sheegay in somalilan iyo taiwan ay iska kaashan doonaan mashaariic la xidhiidha beeraha kalluumaysiga iyo macdanta waxaa xusid mudan in xafiiskan ee taiwan ay shalay somalilan si rasmi ah kaga furatay caasimada dalkaasi ay ku soo aadayso xilli bishii ina dhaaftay ee agoosto 17-keedii xafiiska diblomaasiyadeed ee taiwan ay ka furatay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan maraykanka ayaa diyaarinaya ciidamo soomaaliya ah oo aada u hubeysan iyadoona ujeeddada la shaaciyey wargeyska caanka ah ee african intelligence com oo wax ka qora arrimaha sirdoonka ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray qorshaha dowladda maraykanka ay ka damacsan tahay soomaaliya si ay isugu ballaariso joogitaankooda soomaaliya warbixinta wargeyska ah oo cinwaan looga dhigay washington waxa ay diyaarinaysaa ciidamo soomaaliya ah oo sanka ka gala turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in haatan maraykanka uu diyaarinayo ciidamo soomaaliya oo hubeysan kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga soomaaliya sidoo kale warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in ujeeddada uu maraykanka arrintan ka leeyahay ay tahay inuu hoos uu u dhigo saameynta dowladda turkiga ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano kumaandoosta danab
wargeyska ayaa sidoo kale waxa warbixintiisa uu ku sheegay in xukuumadda Washington ay haatan qorsheynayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wareejiso ku dhawaad 100 gaadiidka nooca fudud iyo kuwa loo adeegsado dagaalka. Arintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay dhaqaale ay ku bixinayaan wadamada carbeed oo si weyn uga soo horjeeda saameynta Turkiga iyo Qatar ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamo kooban ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, halka Turkiga uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isagoona saldhig ballaaran oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba shalay ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ah ee taliska Africom ay weheliyaan, ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoona kulan gaar ah oo qarsoodi ah halkaasi kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii la qorsheynayay in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ee uu qorshaha u ahaa inuu dhexmaro madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 9-aad sanadka 2020, ayuu qorshu u ahaa in xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho uu shir uga furmo madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ha yeeshee, waxaa la sheegayaa in shirka uu dib u dhac ku yimid. Warar soo baxayana waxa ay tibaaxayaan in sababaha ugu weyn ee keentay in uu baaqdo shirka ay tahay in xal loo raadinayo khilaafka weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay sidoo kale baaqday munaasabad casha ah oo loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana wararku ay intaa ay ku dirayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe uu sheegay in uu doonayo in la ballaariyo tallaabooyinka koowaad ee xalka gaarista arrinta gobolka Gedo. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Shabeelle, Koonfur Galbeed ayaa shalay shir waxay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inaysan wax shuruud ah aysan ku xireynin ka qaybgalka shirka uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee, weli waxaa taagan caqabad ah in uu shirka uu furmo. Wararka ugu dambeeya aynu ka helayno shirkaasi ayaa waxay sheegayaan in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda uu si rasmi ah u furmi doono shirkaasi, iyadoo inta ka horeysa dadaallo badan lagu bixin doono sidii xal looga gaari lahaa arrinka tabashada ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Amison ayaa sheegtay inay kordhinayaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Abaanduulaha dhowaan loo soo magacaabay ciidamada Amison ee ka howlgala Soomaaliya, General Dayma, ayaa waxa uu markii ugu horeysay booqasho uu ku tagay taliska qaybta koowaad ee ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay Amison. Abaanduulaha waxa uu la kulmay taliye ku-xigeenka qaybta koowaad ee sidoo kalena ah ku-xigeenka taliyaha Uganda, Colonel Joseph Winston, isaga oo sheegay in booqashada ay tahay kormeer barasho oo uu ku tagayo dhammaan xirooyinka Amison ee Soomaaliya. Jeneraalka waxa uu ammaanay ciidamada Uganda Amison tallaabooyinka ay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanada kala ah Sabiib, Caano, Lebriire, Awdhiigle, Ceelsiliini iyo Janaale oo dhammaantooda ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaqiiqdii maanta ma fadhiisan lahayn halkan si raaxa leh haddii aysan ahayn geesinimadooda ku aadan nabadeynta Soomaaliya, marna ma hilmaami doonno iyaga. Waxaanu u dagaalami doonaa ilaa dhammaadka, ilaa iyo inta ay Shabaab sii joogaan Soomaaliya, ayuu yiri jeneraalka. Ciidamada Uganda ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada ugu badan ee ka tirsan Amison kana howlgala Soomaaliya, waxaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyaga oo fuliya howlgallo lagula wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya oo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Shuuta ayaa waxa uu ka hadlay isla markaana uu ka digay ciidamada dowladda ka wada tirsan had iyo jeer iskahorimaadka uu dhexmaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta darajadeeda koowaad ee Soomaaliya ayaa digniin culus waxa ay ka soo saartay dagaalada dhexmara
ciidamada ka wadaysan dowladda ee ka dhaca gobolada dalka iyo gobolka Banaadir kaasi oo qasaare ka soo gaara dad shacab ah oo aan waxba galabsan gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Cornel Hassan Ali Nur Shute ayaa sheegay in dadka shacabka aysan mudneen in tushooda lagu dagaalamo isla markaana ay ka badbaadinayaan gacanta ciidamada sidoo hadalka uu dhigay isagoo oo ku sugan gobolka Gada ayuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in saraakiisha ciidamada ee gobolka Gado iyagoo oo jooga in ay ciidamada dagaalamaan waxa uuna sheegay in talaabo ay ka qaadi doonaan askartii ku dagaalanta degmada Balad Xaawe ee gobolka Gado Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa ku soo laablaabtay isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda waxaana inta badan qasaare ay ka soo gaaraan dad shacab ah oo aan waxba galabsan warkaad ka daawaneysan Rabsiin iyo saaxiib yaal Daawud yaal inta aanan soo afmeerin markan qadar adeega bulshada ogtahay macmiil adeegada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay saaxiibada qiimaha iyo qadarinta nagamadan oo warkiyad ka daawaneysan Arabsiin Yuus qadarka adeega bulshada ayaa ugu dambeeyay oo ku maasantay daawashada warkan midkiis xiga nabaadiino